دي بديان بو بهدين سما بديان بو بهدين تكلم كدري حوي دي واحد درين ثاني إن أنا نقول لاس أنا ذكرت شعلنا هما أنت إدكستا نوان وشعلنا والله لاس أنا يرتوي إدكستا وسميلنا كم إذا وملها كم ملها هو بدنه وش اللي شعلين أنت كنو دور شنو تري dowdiyal ee kulanka xiisaha badnaa ee caawa u dhixiyay ee kooxda DB Wall ee dakada barbara gacanta ku haysay iyo waliba ee kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool waxa ku soo dhamaaday hal gool iyo hal gool hadaba dowdiyal waxa barbarkayga fadhiya mid kamid ah ciyaartoyada ee kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool iyo waliba ciyaartoy isagu ciyaarayay ee kooxda dakada barbara gacanta ku haysay ee DB Wall ee wani soo dhameeyay dhamaantiin caawa nasiib wanaag adigu waxaad ka hadhay koobkii horyaalka horyaalada Soomaaliland saaxiibkaasi waxa uu soo baxay wareega wareega xigeysta dadmaadka maxay kaaga dhigantahay dadkan bismillaahir rahmaanir rahiim marsa aad u mahadsantahay television qaran kan aad u salaamayaa een waxay iga dhigantay kulayde badiyaanba waa baahdeen samaa badiyaanba waa baahdeen ta kalaan ku daray xawayde waxa dareentaan in aan ugu laasanood ka jecelnahay maanta id kasta marka aad baan ugu hambalyeynaa saaxiibaday maanta de garanin laba nin kama wada qoslisay maanta saaxiibaday ka qoslisay waan u hambalyeynayaa aan ugu dadaal waxaan rajaynayaa de maadaama ay anagana reebeen in ay ila finalka socon doonaan ila socon iyagaana support garanay insha Allah taala anoon ma san tahay dadka en shuruu saaxib aw waxaad baxday wareegasta dhamaadka saaxiibka aad ku guuleysatay waa ku barbar fadhiya en adiga maxay kaaga dhigan tahay ee kulankan aad ciyaartay ee aad u baxday wareegasta dhamaadka bismillaahir rahmaanir rahiim ee dhamaan wa salaamiyay TV qaraga iyo shacabka daawanay waxay iga dhigantahay runtii waa farxad qaaliyad ee maadaama aan u soo baxnay sidii dhamaadka insha Allah inta ka badan ma rajaynayna insha Allah inaan gaarno amaan qaadno amaan meel fiican ka gaarno insha Allah en waxaad rajaynaysaa saaxiibka saaxiibka maamul waxaan rajaynayaa gulmin rajaynayaa iyo gobolkiisa ciidanka asluubta ee Sool aad waan u jecelnahay wallahi laa saanood yartay kasta oo Soomaaliland kamida waa meelaha meelaha ugu badan ee la jecel yihiin tagno dhowr jeer noon tii asxaab dad badan oo goobaan ay ku nool yihiin saacan imika ugu hambalyeynayno ayaan markasta u garab taaganahay insha Allah guulin wanaagsan u rajaynaa in ka suubtay gobolka Soomaa en dowdiyal marka la eego ee kubada cagta ama tartamada kala duwan ee kubada cagta waa farakutiris in la arko ciyaartoy ciyaartii ka guuleystay oo isku haneynaya marka la eego dhulka Soomaalida ama gudaha Soomaaliland caawa waa taariikh cusub oo ka dhacday ee garoonkan ee kubada cagta Hargeysa Stadium waa laba ciyaartoy oo u kala dhashay gobolada Saaxiib iyo waliba ee gobolka Sool waana taariikh caawa ku suntan ee garoonkan ee kubada cagta Hargeysa Stadium waa ciyaartoy ka tirsan kooxda ciidanka asluubta ee gobolka ee Sool iyo waliba ciyaartoy ka tirsan ee kooxda dakada gacanta ku haysa ee ayraade hay'adda dakada barbara gacanta ku haysa ee DB Wall